muddooyinkan dambe maamulka galmudug ayaa ku hoolanaa dhismaha golaha deegaanka ee degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi Cabdi Jaamac Waayeel ayaa kulan la qaatay qaba ka mid ah dadka degan degmaxeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana uu sheegay inay dhowaan gudageli doonaan dhismaha golaha deegaanka ee degmadaasi. Wasiirka ayaa dadka u sheegay in si cadaalad ah wax loogu qaybin doono, isla markaana uusan jiri doonin isqabqabsi. Weligana waxaan raadinaynaa dadku waxay raali ka yihiin inoo soo gudbiya ma dhacayso haba yaraatee wixinaa raali ka ah inaan samaynayno, mana dhacayso inaana weligana iska joogayno. Waxa weeye adinka waxaa laydinka rabaa hannaankaas ama habraacaasi aad daawataan oo wixii beel ay leedahay inaad siisaan wixii meeshoo aad hormar qaybsato guddigii qabanqaabadana aad iska soo saartaan oo aad siisaan muddo gaaban, sidaasna aad ugu gudubno inaad qaybsataan xubnaha golaha deegaanka idiin noqonaya, guddigii kalena aad soo saartaan oo boqolka ah oo sheegaya 150-aas doorashada halkaa ka dhacdo. Barnaamijkiiniina sidaa ay ugu bilaabo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan galmudug oo qayb ka yahay madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku sugan degmaxeebeedka Hobyo oo laga fulinayo mashaariicyo ay ka mid yihiin dhismaha dekedda Hobyo. Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdiraxmaan, Raadiyaha iyo TV-ga CS, magaalada Muqdisho.